السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sudah dua. Abuan nimo hani botan. Ina de sudu. Abdullah ilmin adarat bandi bodo salam ya dimanti bisudu dua. Sudu mubahcay. Nislaki yiri sugaya barnaamijka waan gudagali doonaa. Nislaki yiri sugaya maalay nadaraad baan kuu salaamayaa. Sudo Cabdiyaani iyo abwanaad baan kuu salaamayaa. Salaam qaaliya Maxamed Lixlawi nadaraadna sidoo kale sidoo jirto Cabdirasaaq adnaad baan kuu salaamayaa. Dhammaan hablahayga iyo nimada waa salaamaya. Sudo dhawaada. عليكم السلام. وسلطان كي بكتي بكتي وي يعني حلاوتي سلطان لي دورتي يا اتي سلطان لي دورتي لور مين انا ساوي وين ارسل عالم بانو يسكو شوينو عالم كل ريك داي بالي دي بكو دا عالم مو تاكي سو عالم عالم ورمى مكا عالم لي وشو ila iyo xalay ilaa maanta way soo garaacayeeno. Aad baan idiin salaamaynaa. Aanu caanay kugu shubno aanu suldaan waa ruux iska qaraaba ahayde reer guule suldaan ma suldaan waa istaaye tibroorti suga cabdi hindiya hindi cabdihani ma cabdi hindi baa cabdi hindi ma cabdi hindi baa arimaa ma cabdi hani baa arimaa ولا ويش كان عاد عبد الهاني ده عبد الهاني بس مش وعبد هندي عبد الهاني جاودة عبد الهاني جاودة دي فنان كان وين بس عبد الهاني الله يرحمه. وعليكم السلام يا سود الوالد. ان دابا تنا رو ولا يسوى عي الله يحيي ولا يسوى حسين هذا سود ان سودان انا كوكا انا شبنو ان انا ملخو فريسينو داسادا داردارو انا بورو كوسو قصني انا سودا كول هذا ما فهميسه ده ترى عم بقول وريارة وصو على عارو ور ما يمرك على يوشو بتاع اللي إله هاي بقى ورتي ما فهميسه مرها لكن رتيا سلطان واحد شو إيش أساس ويدين ليه ما فيش بقى سلطان ولا غنية عن الجيل برنامج كي وعواد بروحه قوية سلمان علي قاسو هدان وح عاي هدان وح ما أنا بعد كده شغل هذا ماها وحنا عاي أهم حد ودفاع كريسة ما سيش بدي سوق كريسة هذا حالة محل متري أنت ضدك عايدة عرتها عرس هذا بدي متري هم ما سيش كده سوق كريسة هذا كم شيء سفلي سوي أنا ما مني ما سيش شو سوق كريسة موت ساعات دائم كان فردي وح عاي هذا كده كمان كرتا maxaad ka qaban kartaa jeegaanta suldaankeeda nooda war bulukaadiya wacalaykum asalaam salaada inaada war caawa jeegaanta suldaankeeda ma yahay bulukaadiya anu waxaanay suldaanka somalilan baanahay horta suldaanka somalilan meed maqasheen suldaanka dadka soo dhalan doona suldaanka beesha reer hebel suldaanka guuder wanaa suldaannimada wax ka sugayaan doonto ilaa haddaan hadlo waxay odhanayaan suldaankii baa hadlay وروح سودان كان سكايا اي شيغا او مركا او حسدا لا اسكو راه ان حلو او يرادو ما حد نيك دونيس مين انا هدي زل دا يدور سودان هو حبس عالية يا ورشر غراي شر غراي وروح هذا ويدي
يا بلنك انا صوب عسو بلنك ما وعي وكذا انت انا برنامج كي جيت قال كي كلب بالعادي يمكن ما سيت بيخي بحبين دويد مفتي نعم فرد اي حرة ده وفسد واردين نجا قبو حان ايه ده يا سلطان نغمين ارعاه واني ذكر باش يا سيورت عاوه هبين ذكر باش كادون خانت كل فنا يا عاوه ما واحد غير قولت سلطان ما تشرو انا رد اخذك سؤال هاتشو انا قال سلطان كي قود ايه سومالي لانا هو انا جي هنشاري سلطان كي قود ايه سومالي لانا انا قال سلطان كي لما تشرو رئاسة سيناد بانكو سلامين هذا سور هذا يا بانكو سلام يا سياسي داير أقول يا هذا بانكو سلام ياسين أحمد ولول أنا دان يردي وصلي ده قبل تقدر هرمود كي سومالي لان انا درا دي اد بانكو سلام يا سودو ان برنامج كي هو اول برنامج مركو كوبات وحن الغن كان بليين يا مدحونه قرنك جمهوريه سومالي لان مدن موسى بيخ عبدي ان وحن كو هم بلي ميل عنباريه مسوان هم بليين يا واربعه وي شيخ ميل عنباريه مسوان هم بليين يا يا لا تتكلفت ولا لا تشاي ما هو الهمبليان انا عاو عمبارين من نون الهمبليان انا وعن الهمبليان يا مدعونا قرن كجمهورية الصومالي لا محنكو الهمبليان يا تلاوذي جيسين نمد لحيد او ما تقاطي كنتي حقيقة ربط واحد هاي ان هذا الكامان تقوم مدعونا قاطي وها هذا اللوبة هنا قوان جيسين نمد يا قوان قف كرتيب بدن oon laga heli karo go'aan qaadashadu waxay ka mid tahay sunnaha dawladnimo go'aan qaadashadu waxay ka mid tahay sifaha sharci ee kala dambeynayd go'aan qaadashadu waxay ka mid tahay guulaha ummadu ay gaadho waxa weeye haddii aad guulahaaga doonaysid waa inaad yeelataa go'aan qaadasho haddii aad doonaysid guulaha inaad aragto waa inaad yeelataa awood fara badan oo ku sahli karta waqti labada doonto inaad ku dhaqaaqdo waxaan hambalyeynayaa dhammaan dhaawacyada labada beelood ee ku sugan ee Somaliland dhaawacyadoodu sida uu madaxweynuhu sheegay in xabsiga lagu wada go'o la daweeyo xabsiga la wada dhigo taa waan taageersanahay waan ku hambalyeynayaa waxaan kale oo aan madaxweynaha ku hambalyeynay ama aan leeyahay horo ugu soco horo ugu dhaqaaq amar madaxweynana ku fuli inaad samaysid in dhammaan hubka iyo dadka meesha dagaalamayaba la qabqabto oo qoryaha laga wada dhigo loona wada xilxiro taa waan hambalyeynaya waxaan kaloo hambalyeynayaa salaadiinta Somaliland ee sida wanaagsan uga hadlay arrinka ee sida wanaagsan maanta u qaada dhigay runtii iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo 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 taa markaan ka gudbo waxaan doonayaa inaan idin iftiimiyo reer Soomaaliland doorashanu galay saddex nin baa madaxweynayaal u tartamayay saddexda nin baa saddex nin oo reer shishaaq bay ahaayeen saddexda nin ee reer shishaaq waxa la tartamayay laba nin oo samaro ah oo madaxweyne ku xigeen midna madaxweyne ku xigeen yahay midna madaxweyne ku xigeen oo markaa uu ordayay cusub iyo madaxweyne ku xigeen kasoo jeeda dhul bahantay ma is weydiiseen doorashadii way dhacday maxay samaroon u mudaharaadi weydii muxuu dhulbahaanta u mudaharaadi wey ila iyagu bay codba ka galoo lacag ba ka baxday ila innimadoodii bay soo dhiseen madaxweyne ku xigaan bay soo dhiseeyeen hataa is weydiin wey yaani taasaan wax loo baahan yahay maanayn maxay samaroon u mudaharaadi wey intaad annaga maalin walba cay iyo qudhin iyo qashaabiir iyo hablaha ayaga inaad halkan kaga sheekaysaan adoo soo fadhidaan maxaad runtii isugu sheegi weydii intaad maalin walba qabyaalad xin iyo waaweyn halkan nooga soo fadhiisanaysaan maxaad naftiina runtii ugu sheegi weydii ya sida baanu idinka yaallaa maalin walba iyadoo aad waxaad tihiin inaad maalin walba cayliinaan u dhegaysanno
sidaba carligiinu uu yahay dalka maydinka kale dalka kamiyaan laydinla deganayn oo uun dadla lahayn war mudaharaad baad dhigteen oo caruur yararoo maxaysataa baad burcaan ku layseen maxayse maroon mudaharaad weyd maxaa la ascanood loogu mudaharaad weyd maxaa buuhooda loogu mudaharaad weyd maxaa dhulbaantu mudaharaad weyd ila dhulbaanti waa dadkiin intuu leegyahay maxayse maroon mudaharaad weyd ya war maxaa dadka ugu kibirtaan horta isagoo isagoo dalka maxaad ugu kibirtaan dadki ugu kibirtaan horta war dalka waa laydinla leeyahay dalka idinku ma lihidin maantana waxaad keenteen inaad dhiiggiina xalaalaysataan isaaqow maantana waxaad keenteen wixii dagaalo dhici jiray maalin keliya oo konton wiil naga dhimatay lama soo sheegin maanta ka hor siday u dhacday caqligee weeyaan war ma dalaadadiibaa meesha idin ah war ma dadaad samaysateen marka idin joogo war ma madaxweynahaad gacanta ku rimisanteen oo idinku aad abuurateen baa idin joogo oo sanan ma ciidan idinku aad samaysateen oo gacmaha ku dhoobdhoobteen baa meesha idin joog oo aad sida doonaysaan ka yeelaysaan war maxaad ummadda kibirka war u imanaysaan halkana maxaad usoo fadhiisateen jeeqaantan barakaysan giiraantan qarafaysan waryaah wax giraan la yidhahdana ma jirto wax jeeqaan la yidhahdana ma jirto isaaqoo runta waxay sheegaad weydiin ummadda waad kibiraysaan ummadda waad kibirka kala tagtaan ma fiicna bini aadamka in lagu kibro haye sideeba idinka xaqa idin siiyey inay saddex madaxweyne noqotaan waa maxay waa ayo cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi war waa laga adkaaday da cabdiraxmaanow maxaa danta beyd miyaanad xisbiga rajo ka qabin miyaanad ummaddan iyo lacagtan iyo qarashkan ummaddu ku gelisay miyaanad u naxayn oo u turaynin dadkani hantidii ka baxday xisbigan ka gashay inay madaxweyne ku arkaan bay doonayaan maalin maalmaha ka mid a in la yidhahdo madaxweynihii kasoo baxay xisbiga wadani bay dadkii doonayaan laakiin ma doonayaan maalin walba iyo everyday qof la soo fadhiya cay aflagaado afxumo iyo been cad goormaad beenta deynaysa nin weynoo bidaar labaa tahay oo sagaashan jira goormaad beenta deynaysa qabyaalad baad wadda ka gelisay oo cuqdi baad dadka gelisay oo naxaanaf baad dadka gelisay markaasaad halkii maanta aad dadka isu keeni lahayd ee xanafta ka maydhi lahayd ayaad la soo taagan tahay waxaynu u turnay dalka dalka umaa turina waa lagaa badiyey waxaynu u turnay dadka dadka umaa turina waa lagaa badiyey waxaynu u turnay somalilan somalilan umaa turina dhulkaad la goysay maxaad ummadda beenta ugu sheegaysaa maxaad beenta isugu sheekaysaan horta haye haddaad dhiigga somalilan uu ku dhibayo burco dhiig kuma daateen mudaharaad kama dhaceen ilaa iyo maantana lamaa taagnaateen dabka maanta ka baxaya meesha lagu dhaado labada reeroo walaalaa cabdiraxmaan oo adaan aaminsana inaad mas-uul ka tahay bikaas waa lagu yaaro waa lagu yaaro waxaa lagu yihi dalka xaalad dagaal buu galay madaxweynaha dalka ugu sarreeya ku yaaro madaxweynaha maxaad uga jawaabtay waan sii socdaaye boora maan kusii socda maxaad dabadaysa ka tiri waxaa la ii sheegay adiga ilaa goormuba la ii sheegay aad ku jiraysaa waxaan arkay goormada odhanaysa dadkan goormada wax runa ula imanaysa waxaan idhahay ku qabteen goormada odhanaysa waxaan maqlay goormada odhanaysa ilaa iyo qiyaamaha waa la ii sheegay inaad ku jiraysa markaa markaad madaxweyne noqotona waa la ii sheeg muuse biixi inuu farmaajo la hadlaa la ii sheeg waxaan inuu sidan yidhi baa la ii sheeg war dadkan xisbiga rajay ka qabaan ummadda qalbigooda ha kala dilin habaryoonus kuma dooran karto somalilan oo dhan baa ku dooran karta kadaa ummadda beenta kadaabeenta nimanka yar rabaaltood la fadhiya bur hargeysiya burcaa laga kaxyaa oo yaad qixin kartaan horta idinku yaad dishaan yaad qixin kartaan waayo cid aad qixisaan ya inamada yaryara casiirka una xaaw aan weligood baxabad araga duruuxa lagaga soo dhoofiyay somalilan ADHD ADHD7 kiye idinkaa duruux la idinkaga soo kaxeeyey xabadda maxaad ka taqaanaa xabadda xanuunkeeda miyaad taqaanaa war xabaddu xanuun kulul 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 bay leeda xabaddu fulaynimo kulul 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 bay leeda aga casiir baa lasoo qaadanaya wallaahi iyo billaahi iyo talaahi hargeysa inaana xaafadda sheekh madar inaad leed habeen u hooyateen wallaahi baana gacan libaxsa maxaad ummadda beenta ugu sheeganaysa maxaad ummadda beenta ugu sheegaysa ya
انا حاجه مده بنت وش يسع يا وعن دي شيء اروح عن دي شيء فيسبوك انا يرى الله في صوقه اما دبا بدار اقول اما دكه بدار اقول هذا او كهل كريس سومالي لان بتشو اتسيون ادر كما هل كرتد وحنا ما كسبين كرتد سومالي لان اي ام باور اوف سومالي لان فيسبوكنا انا كتري سوسولدان في فيسبوك انا امي الدور سومالي لان ina yar oo halka soo fariistay oo ka hadli kara Somaliland reer hebel baan ku duulanay reer hebel baan ku duulanay burca laga qaxay ee hargeysa laga qaxay ilaahay baad baan u sheegtay oo naftada baad u sheegtay adeeryaanay timirtu ana ismariska roodida ismariska yaani been ku sheegay yaani been ku sheegay roodida ismariska Somaliland isaga marah wala wadali nin dambo isaaq oo halka intu soo fariisto Soomaaliland oo dowlad madaxweyneheeda ka anagoo kana iyo anagoo keera saacadda wixii ka dambeeya waa xabs in ma kaba walidii sheegayo waa digniin weeyaan digniinteedu u dambeysay weey ay inamada yare madaxda halka ka caaye idana waxa hadal leh haddii saacad dambe maqlo idinka oo Soomaaliland madaxdeeda walaa suldaan walaa wasiir afkiina ku taagay walaal karbaashka aad ku dhuftay iblaahi iyo talaahi dabadaad ilaahay ma ku dhartay todob bilood sida ugu gurguran doonta sumaas bami walba waxa la yeyna kheere laga dagraa ee dagraa laga dagraa وريا لبدا بقول يا تنتك اما صدق بقول كداوته عيبك كداوته لكن انا جس صدون كن اما بقول كن او قف با فرحه دي كداوده او قسلا او يغ عريسه مره يما دان يغ قسلا يا كبخا هذا سو ما فاهمين او يدغيسته او عقلكود قريسن يحي او عقلكود بركيسن يحي او ان عين مقل oo aba lacaay maqlin oo hooyo lacaay maqlin oo ina la leeyahay waxa lagu sameeyaa aan maqlin oo ina la leeyahay waxa lagu sameeyaa aan maqlin suma fahmin waxa i daawada 30 minute markaan ku jiro waxa i daawada dad ka badan 16 kun oo qof xasababay in adiga oo 1 hour and 45 minute ay tamaya waa boqol iyo kan qof ay ku soo gasho ay ku dhageysato imaga for example afartan iyo laba qof buu ku jira laba daqiiqo gudahood shacabkayagu waxay ku gaarayaan 6700 ma isweydiiseen inamadiina yare facebook soo galayo ma isweydiiseen sababta ay u dhici karto awoodda intan la qofkan inuu intaasoo shacab yeelan karo ibni aadamku xumaan uma baahna بني ادم حمار وما باهنا بني ادم هناك بيتوني وما تفهم تا ديقدا وما تن ورا قاد ديقا ور عيد قلم في اي جيست انا عيد قال هياي شو ور وحلدي اللي بان سما تلس بلد عيد قال وسيدن بالي ور محي اي جيستي ما اي مي جيست ان وحو مي جيست انا يرو ملك يدينا ما عيد قال لو ما عايك ودريت هبر يونس هبر يونس وين حي جيست وتركي حي جيست انا ما انا رشيد انا وقت اريدي اتا ما غبا انا اللي هلي ما يعي تركي لو عايو هلكا كورن مايو نفر اي برين يا رب قد وين فرقه يا كو عايو ودي كو يو كو وخي ارنو كو عايت مرك دب لو عايو ee habar iyo lugu caayo ee habar oo lugu caayo ee arab lugu caayo ee ayub lugu caayo suudhig uu ku xirmay ilaa nawar isbahay tabatan soo dagaalamay maay demahay hor yaal oo adigu miyaanad nabarin
عذاب النقولتي That's true هذا عيد المسبح هذا عايز هذا يكون بس هذا عيد الصلاة في الصومالي لان عايزة هذا أظن بيكون دريس أنا جو حمل نقل قادم يسو نبغى دمار فروم غصو دمار كي بر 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 يا إلى أظن بحر مسار خطر بر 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 غصو وأنا هاي والبار كيس كي جدا ما أعرف شو بيعمل كل شيء ده أنا سار إني بعرف شو بيصير اسمه حاجة تري سبب إنا يرو الكاس فرديه فور أورس علشان أي قدا أولان بقول قف يلحظن قف يا وعاي أمت دن أو كرامي سن أو إلهي كرامي ودبا تعادو بدن ودبا تعادو بي وحنون أنو حنون بانو آقان حنون بانو آقان حنون بانو آقان وفيرس وين ووح بني آدم كأنو قادم كريم وين ووح مسكح ذا عادي إب بني آدم كيف في جو أنا قادم كريم وين وحن أنا وارك إنه يقف كني منتل قف كني منتل بان وارك تذكر سومالو عيدو تشاش عاد بيو عيدو تشاش إما كاتان غير ساو يرا قندي فيو ميل أي نوغي مادن كالا يوشيغا أما هو صعب تاع أما كنا سياوي تري سواء أنت صعب تي يلا هيد جور قفتي أيوة إيه حقانا حقانا يلا عي يلا عي أبر يونس أبر شالي يلا عي أنا أقول شيء عيد وحبك قادم إن شاء الله بس ألو السلام عليكم ورحمة الله ألو السلام عليكم ملايين الغياء السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شو برنامج برنامج كمان لا سعودي في عن برضو جاد هني سا إن دلني يرى أنا إنه وحلوش قوي في عن هذا أنت هذا حن أنت هذا ونكسني نو يوم القصة ده سو ملا ما أنت هاي بهاي بيو أبترسي مو مباهنا وحويا بولشد نمو أنا سو ملا لوكلا أبتريو ورير فلاني رير في عيس تنقرا وحن شيء جاي دك سومال لانو أبترين يعني أبتر السومال لانو ما بحنا وين كل جد بتاي وحي خلافة أنا ولقيت بالله خلافة شري ولقيت بدلها قاتشين شري إن لحنا أنا ولقيت بديت عسكت هني ده وح إن أجب معها وحن أورن لها دلني يرى ده أنت عقل جو صاحبك إن أنت بكتدي ويسو سلام يا رجل الله هين أن طلبات وحويان تسمعنا لما كعادة وجد وبدني كعادة وبدن بلا ذا حي صح كان عاد إن إنه نقص كده حبيت إنه إنه نقص كده حبلا إنه يسكت شيء سنو دماها وإنه نقص كم مشغول له والله ده الله يسوق راه ورنو ولا بقول جوجي إن دين غير هبل تيدا نحن الله ما دفر سنة إنه غير هبلي الرير هبل كان النهار أرضي الله بقرعني الله بتمست على سكت ده يعني دلله حي ولي بس سيب الرجع دوم راح والله جماعة قرية رجع والله أوران كرا رجع أنا رجع والله أوران كرا سومال لان دفاع إذن كم بعنا غير فلاني يا إذن كم بعنا والله أوران كرا ما أنت بدلن بدلن واحد صوص واحد صو غير كلا يري كسر لين على صدق بقول أو ويل يهوب كودي يتجني كده ما أنت أي صوت درين waxay soo direen magaalada tukareeq la yiraahdo machertarintu ka tiran leegeen hubkoodii waa tukareeq dusheeda la yimaadeen habar gidir sida oo kale ciidan baa uga yimi mareexan ciidan baa uga yimi iyada oo laga faa'iideysanayo dagaalka maanta ka dhacaya magaalada la yiraahdo darar weyne ma la oran karaa reerkaasi adhaxda iyo labada reer adhaxda ay iga jibinayaan haddii aan ciidan kana wuxuu baahan yahay kurma degdega maanta mar hadii awoodda inta lagu soo sabaysanayo ciidankeena oo ay nagu soo socdaan nimanka soo cadaanto ay meel walba maanta ay ku jireen oo maxay nooga jibin waayeen maxay nooga jibin waayeen waayo innagii baa isku mashquulnay innagii baa iska faa'iideysanayno innagii baa isxaraasayne
sidaan laynooga faa'iidaysano inoon ala xadalino anaa sheegtaada somaliland laynooga mana argaysa laynooga soo gelaya hadday taa noqoto waayo caqli iyo maskax baan shaqaynayn oo maskax baan jirin maskaxdii baa laga abaaroobay waynu abaarownay inagiiba intaynu abaaroonayn inagu maskaxdeeni isku jeesanay haddana cid waliba way inoo soo gelaysaa waxa ogaataanaanay somaliland dambe jiraynin wallaahi yaa haddii aan maskaxdiina aydan ka shaqaysin oo aydan idinku isdaynin oo aydan idinku cadowgiina meel uga wada jeesanin iminka inaga intaynu isku mashquulayno nuri inagiiba islaynayno anagii reer hebelaa shaqayno anagii reer fulaana wadno anagii reer jeegaan iyo anagii reer giraan adar intaad waxaa ka baxdaan baan leeyahay iyo raggan lifeka ku jiraan nacnacda haya sheeka dumarka haya dumarkuun caayaya hablaha islaameed iyo dadka caayaya heblahoodii caayay de weliba de hablaha islaameed oo kale caayi maayaane hablaha isaaqu bay caayayaan ama hablada arood bay caayaan mise hablaha wiya caayayaan hablaha isaaqu bay caayayaan waxaan leeyahay mankan habla cayga ku jira adeer dee xini ilaahay ku siiyo qori qaado oo dalkaaga soo difaaco intaad facebook iyo life ku mashquultay oo orodo dalkaaga waxu qabo laguma odhanin iminka waa taale isukaasoo wada gurtee xamaamadoodii lasoo gurtee lagugu soo socdee bal iminka wax iska celi intaad reer hebel tahayso kulligin reer hebel hebel keliya weliba waxa kale oo jira oo aan anigu ogahay inay ay ka dhaadhacsan tahay daarood inaanay haber yoonis dagaalamayn ama garxajisoo dhan aana dagaalamayn oo somalilan ku dagaalamayn oo garxajis lala dagaalamay sidaa darteedna ay leeyihin inu ciidanka ka faa'iidaysan war waxaas waa filin nin habaryoonisoo dhiig liina ma ogolay in dalkiisa lasoo galo oo somalilan uu isagu xirayo dhiiggiis ku daatay lasoo galo oo nin lamidi qaato nin kale oo maxay toolay ama habar walaa ama habar jecliina ma ogolay in dhulkiisa lasoo galo inagu weligeen baynu isleyn jirnay taana waynu ka gudbi jirnay laakiin nina ma ogola waxba yaan huhaa la isku akrina baronis baa tiri soo galay cidigala yidhi soo galay war garxajisna waa nin somalilana habarowla waa nin somalilana habar jeclna waa nin somalilana nina nin waddankiisa ma odhanayo soo gal anigu reer hebel baan la colahay dadkan waxa weeyaan waa laga dhex faa'iidaysanayaayo intii xumayd ba inta media soo gashay anagoo reer hebelad haysa dee inama matalaan maxay idin diiday taas war de meel kalaad ka timi halkaad ka timi aad ku socoto dee ku soco ilaahay kugu socodsiiyo annaga nama tihid nama matishid ninkii wax kala gurayow yaa cirka roobkooga meesha roob ku ogtay dee inaad raqabaha kaaga da-ey maxay intaynoo diidaykarayna labada reer ciidamadan la gurgeeyey maxaad ugu baaqi lahayd madaxweynaha inuu saacado gudahood lagu soo wada afjaro reerkan si dalka cadow badan baa kusoo socda looga hortago cadowga run ahaantii madaxweynaha somalilana waxaan ugu baaqaya ayaan leeyahay in uu ummadiisa hogaamiyo oo ummadiisa uu meel u wada jeediyo oo uu cadowgooda ay iska dhiciyaan ee aan iyagu isku mashquulin dadka walaalaha ee dee maanta xanafta erika gaadhayna dee weligeed baa nabar la dhigi jirayo meel lagu heshiin jirayo goob la wada fadhiisan jiraye aan dadka de la isku sii gubin oo laysku sii buunbuunine uu madaxweynaha laftiisa intuu tago uu dhex galo uu dadka uu dee kala hago ayaa loogu talagalay dee madaxweynaha waxa laynoogu talagalay uu kursiga inoo fuulay inuu ina kala hago cuqaasha iyo salaadiintana dee waxa inuu isku keen hurineen ama isku keen gubaan ama laidhahana reer hebel ee xuquri waan qaadanayaa dee cumaamada uma inaan saaran cumaamada waxaynu u saarana inuu ina hago oo layna kala hago de marka qof ninkii sii hagayayba odhanayo hala dagaalamo de anigu taa khayr uma arko ilaahay khayr hainooga dhigo dalinta meesha ku jirtana waxaan leeyahay ilaahay khayr hainooga dhigo idinku mar walba wanaaga iyo ilaah bariga badiya ma aha inaad xumaanta u yeedhataan ool somalilan waa wada walaalo nin nin wax ka badsadaa ama nin nin wax dhaafsadaa ma jiro nin walba waddankiisi buu joogaa nin walbana shaqu haystaa nin walbana waxbuu ka shaqeeyaa kii aan shaqala haysanna dee maalintiisa u gaadhaysaa waxaan leeyahay qabyaalada iyo xumaanta iyo waxaa iska reeba somalilan waa one only marka halayska daayo caadifada caadifada iska saara dadka caadifadu haysa waxa ku boorinaya inay caadifada iska saaraan oy waddankooda iyo dalkooda ay ilaashadaan oo ay soo dhaafsadaan ma aha inay iyagu isku mashquulaan de noor mashquul baan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantahay waa arrin aad u fiican waa inaan fikrad wanaagsan oo caqli saliima leh waxaa laynagu soo qaaday weerar aada u ballaadhan waxaana soo qaaday dowladdii xamar inagu buntland odhanayno dowladdii fadhiidka ahayd ee xamar weerar bay nagu soo qaaday ciidamo abaabulan baa meeshii lasoo dhigay waxaa ka dhaadhacsan ciidankeenna qaranka in laba qaybood loo kala jabiyey oo loo kala diray meesha lagu dhaahdo
دي تكرر قي تشوفين يو الله مسل على مدر الويني إن حال دق دقو كتاتك على السوبر دكتين تاتك على سمعت عيد ماذا سردون كسمال لو حكوا سو قردي إنه يسي دق دق دوني يعني إنه يقصوا قرن عيدا كقرنك وحنا أرنك برنامج كيس دقيم مدحونا الصوماليا إن وحنا كيس ور لور ور لورا إنا بري أما ساعة دم أما وحكوا عيدا عيدا كودن بيا السوقيين عيدا كله إلى كسوها عيدا كله إلى كسرة ما أنتوا سو قري ماشي عيدا ما تشوفي ما أنتوا عيدا كله إلى كسرة سو قري شو ما تفهم صدح بقول أو ويل بع عيدا إلى كسرة صدرين يبقى كوبيو أفرتن قاري وتجني كأه يهوب كودي شو ما تنقرني تهلو ديار جروب هلو ديار جروب غير سومن لانو هلو ديار جروب دلك الدفاع مو بهي ما انت السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة واك سلام يا عمران لي شكاغا هرتا ميدو وامده وحان اد يا اد يا اد يا اد وضع عمبارين هيا دمانتين انتي نسوق قشا محالي لدى فيسبوك وليبا باشا إساقة وهرية ننكل إلى أحمد وناقها عاية ورطة وامد وامد عيدي إذا ما كلا تقانو هداد هبر يونس اللي ديني هداد هبر أول اللي ديني هداد هبر شعل اللي دين دقال هدو يما ذنا وحاوي يعني نمن إساقة يدور هل إذين وذي يقانا مرك وحا نصيب دراه إنو نووي ننتم مال صوفر يستو قبيل عاية وقبل عاية هذا الكاسي نوح أسعود أحمد كان أنو قبر صوماليات بانا هاي إلا هاي عقلي بو إسيي قبيل كون عام ما أهان ناقه وياه بانا هاي وحافو الحماء أنو مانتها تان ضدكي عايو بريكا مالين محي هاي تا مانتان دقال قل هاي وحاوي عابا يقود هاي معركتي أن هيل كم هيل هاي وايا ضدكي يقوان اسكو دفقي قفكون وقفكي سو ضدكو يهي مركا كي قيلين أيو أحمد كلاهاي وناقه عين هاي أنو وحان قبا كلي ونعس بوها وانا نيني موي مركا مني ماذا وحكو ويسين تفرارق وكم هاليسان إن دقال كان إلهي سبحان قادر هاي دين كالقبوتي لكن هدي أنا وآن كفتنا صومالي واستقانا صومالي وحي أفو ليسان إساغي دارات أوتك عبابا إسكو تشاران إسان ها دقال باصوص عوضا أوتك عبابا قروا ولغا تشاران هيا إيو سليد يا تمر لصيقة طيب بريو مركا عمو هدار هاي يا بيساي فيساي ان برغي دولتي سياد بر لا دغالمي رجيم كاهيد ان ايا واحد دعدي دينانكي مركا جبادي بحاي جبادا بدن با بحاي صح او سنه اوو دنبايسي جبادا بحاي با واخ لا ايدو رغ اريا قليا دوبر اريا قليا كيفيس دوبيه واخ نو عاسا صح iyadoo maanta budna la leeyahay 18 sanadood bay maamul goboleed ahayd haye xaqiiqda meel ka dhac weyn bay noqonaysay Soomaa iyadoo dariiq ah hilib iyo arig lagu galayo la leeyahay arig fikrada han arintaasi tacab aad u weyn oo soo gaadhay budlaan bay ahayd horta arrinkaasi waxay ka mid tahay dagaal xumada bay ka mid tahay dad aragtay oodka la jaranayo ee nasiina iyo kullay baa anagu hadaanahay beesha hawiye dagaalka markaan galayno AK-47 ku tunku noo saaran yahay kamera gaarna anagu oodka iyo kibis iyo bir maxaa cuni doontaa iyo marka dagaalka markaan mar gidirdi ya wari waxa hadaanu mar gidirdi maya anuu habar gidir hadaanahay waxaanahay score kan jibine marka waayay tahay aad baa ku salaamaya aad baa ku salaamaya mudare marka war Ilyas burcaay imid Ilyas oo soo dhawow dhamaantii waan idin salaama kulay baan waxaan idin sheegay gabar Soomaaliyeed baanahay waan idibaysaa in la caayo maxay ahaytaa gabdhaha Axmed wiil kaleera meeshan uu soo gala Axmed oo gabdhaha caayida ka daadaad caayisay gabar maxay ahaytaa habar awl aad is caayay gabar habar jicla hadda caysana adaa iscaayay mid habar yunus hadda iscaysana adaa caay sharaftii Cabdiraxmaan Tuur iyo geesiyaashi iyo wixii baad meel kaga dhacaysa nin aqoon badan ma tihid meeshana waad fadhidaa iyo waa dhabar weyn tahay cambaareyn baan dusha kaaga ridayaa diyaana in laga qaadana weeye teeda kale
war aan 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 bilanay axmed waa mid meesha jooga sheeka ka horeysa baan anigu dabada ka haystaa laakiin ninkaana ugu waxaan fahmaye adigu meesha waad ku cusub tahay marka anigu dhammaantii waxaa idiin sheegayaa dhallinyarada reer somaliland waxaan idin leeyahay ciidaha la iska daayo midnimada waxaad ku weyseena tafaraaruq kuma helaysaan dagaal hadduu yimaadana aniga waxaan aaminsanahay cid idinkala taqaana malaha marka midnimadiina ku dadaala teeda kale madaxweynihiinu isagoo waddankii qurbaha uusan teginin buu codkii buu leeyahay diracnimadii buu leeyahay kartidii buu leeyahay anugu ma ujeedo muuse biixi cabdi waxa ka caysaanba dad waalan baatiinoo waxay caayaan waayeen marka macaafis haya ma dad waxaa tihiin bargo ah ma hurdada idinku yar ma caafimaadkiina ma dhibirkaad la-dihiin anugu madaxweynihiina wax haba yaraatee lagu caayo wallaahi aniga muuse biixi cabdi uma jeedo beena kuuma sheegaayo anugu gabar soomaaliyeed baanahay xaasidna ma ihi madaxdana in la caayo anigu waa kasoo horjeeda aniga hadda kula hadlaya madaxweynaha soomaaliyeed waa farmaajo dowladdeena anigu waa dhaliilsanahay laakiin ma caayi karo qabiilkiisana cay uma quuro isaga shaqsi ahaana cay uma quuro laakiin xisaab baan la imaanayaa meesha maxaan leeyahay farmaajo shalay waxbaad ballan qaaday ballantii kama aadan soo bixinin maantii lagu dooranaya ballamaad samaysay ballamihii kama aadan soo bixinin anigu waa qabaa waxaasoo kale in muuse biixii lagu dhaliilo laakiin in la yidhaahdo waa qoti iyo itoobiyuu ka yimid iyo itoobiyadusoo dadkii gaagaabnaayo dhulka ku dheganaa maahan ninkaanaad u malaysato ma aragtay iska dhalka labada mita iyo sagaashanka ee xaragada dhinaca la tuuraya oo isagoo weliba maanta ma daawatay maanta ma daawatay ma daawatay maanta isaga oo lugeynaya oo maca askarti gaari weyday oo inaan fadaldaba ordayo ummadiiba uu ka dheereeya sida libaaxa u tallaabsanaya maanta arkaysa dhexdeeda meema daawatay fidoga war anugu ninkaas waxaan qabaa waa libaax ma fahantay muuse biixi waxaan qabaa waa libaaxa lala xisaabtama anigu ma aragtay ma diidani laakiin inaad madaxdiina iska caysaan oo ninkaa caqliga badan oo ilbaxa intaad haysatiin aad iska caydiin horta waa ceeb weeyaan haddii la diriro maanta dagaal yimaadan cid idinkala taqaana ma lahanin marka waxyaalahan aad ka sheekeynaysaan oo qabyaalada oo localka magaadaa dhashay iyo xabuushaa dhashay iyo bataa bataadan joojiya dad isku duuba noqda meelna wada istaaga ma fahantina waxaana aaminsanahay qofka nasabka ahay dadkiisa ma caayo waxaana nasab ahayn nasab maanta anugu hawiyaanahay abgaal ma caayi karo murursado ma caayi karo habargidir ma caayi karo xawaadla ma caayi karo because biri ka maalin waa dadka aan ku tiirsanahay markuu dhib yimaado ama isaaq aan la diriro ama aan daarood la diriro marka anugu waxaan qabaa in aan la iscaayin gabdhahana waaba ceebba in la caayo marka axmed oo meesha waad joogtaa qurxina kaama muuqan caqli badanna kuma aadan hadlaynin dameer waalan oo guri ku xiramada aniga agteeda ka tahay haddaan ku arki lahaa allah igu og akafodhisama baan kaa gelin lahaa qaybta ma aragta taranka qaybta tarankan akafodhisaman kaa gelin lahaa marka dhammaantiina waan idin salaamayaa soomaaliland ha noolaato soomaaliya ha noolaato maslaxaddana mar kasta ha laga fikira anigu ma qabo puntland inay dagaalanto soomaalilandna inay dagaalanto laakiin anagu hawiye haddaan nahay ilaa hadda qosol baan ku maqanaa kibistaan iyaa dubanaysaan iyo oodka caalashanayo dagaalka iyo filimaantaasmaqaanaba annagana laguma hayo annaga waxaa heesaa diyaarsateen baa la yidhi waxay dani keentay iyo idinka heesaa la yidhi ciidamadeedu waa waxa weeye diyaaradaa waxu keeno oo ilaa hadal annagu waa boqortooda yaro xagga ka nahay ee aad iyo aad loogu baasantay anigu waxaan maqlay idinku heesaa diyaarsateen laakiin waxaan ka baqayaa puntland oodka caas annagaa iska lahayn inaan cunaa cid kala calafu galay ya galmudug baa iskaan cuni jirtee meel kalead naga geysay marka dhammaantiina waan islaamaya aad iyo aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Alaykum asalaam. War mujaahidkan idin soo qabanaya mujaahidka. Mujaahidka naftiisana wareysanana. War eeder waxay ilaawina baalka yaraa ee dadka wagagac lagu siin jiray. War shaafici aad baan kuu salaamaya naadar. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa inan aad u caqli badan runtii inantan faysi. qofka caqliga badan asalaamu calaykum waalaykum asalaam warmal mubaarak dhaaki walaalkaygii ii waran walaalo waa khayr ay waran waxaa la tagay war wallaahi walaalo aad iyo aad baan u fiicanay maasha allah ninantii bartan ka hadlaysay faysa axmed inana aad iyo aad aan u taageero oo reer soomaaliya aad iyo aad baan u taageeraa inantan mudaanisu naqaanayni barabulshe iska naqaanay muddo toban sannaa waa gub
قدر يدي والله يوقف يبلاي تلاي فايسة صح صح فايسة وقف وانا نسولو يا ولا شيء هذا الكيدين وهذا وهذا القيمة له ومقلي هو يندي صح صح هذا الكيدين تفضل بكنا وعاسي سلطان ونسولو وينينا een bonitra walaasho salaam ya bonitra wax weeye wa dadad weynta wa tagu qadad khayr loo idan salaamina hebleeyno soo dhawinina hebleeyno soo dhawinina wa ay nagu dureysay saare nagu dureysay dadad weyn ku yaqaan saare dadad weyn ma yaqaan uma naqaanay saare wad dimashadii oo challenge ah dimashadii saare wad soo dhawinina oo challenge taatra soo qaanay oo saagu si hadalniyo waan ku dhig oni waxan ku dhiniyo taado yar araysan ban arkayo duriyadii iyo galay ma yala ka hanaajiy suldaan ma taatar ka islaan yar baa la niyo islaan yar oo taar ka taatar ila gashato telefoon ko islaan thailand taatar ugu dira waana hidi yar ma sare ugu jirtay waxaan la yaabay ma garanaysaa walaaliyadna isku keenay weeye een horta dad caaytimayo oo arkayo dumarka maagayay duriyada caayay hableeyreen uayno maaha hableeyreen barabul sida dhakeenno maaha inaynu waxaan isku caayno ama isku maagano ama isku dhaliino dadka aad ugu weynaa inay qaataan oo dhignu maagaan inagu caayay oo kasoo jeedana oo tariga naam naam een waxaan kala aragay in kasoo horjeedana imi ku arkayay nin kala live ku jiray oo caaytimayay oo tolka caayay oo cid kasta ku lahaa een wani dulaynayna iyo wiyan jabeyna iyo waxaan doonaa inaan ku sameeyna adigu inaad ku deeytid maaha mubaarigow walaalo adigu inaad ku deeytid maaha adu ka roonow wixii ay tamaya ay taman ayid oo iska qayliso ayid oo qayliso ma faanta wixii dadkan ya dadkan kala dilaya duriyada lagu sheegayo gabeeyada oo 1 milyan Soomaalidu Soomaalidu waxa weeye 13 milyan ma faanta halka milyan ay aanu nahay cid waxayna ogaleen halkii milyan ay aanu nahay adana si ayna ka warnaariyo abin isku ayno bara bulshada ama meel kasta isku ayno walaalo miyaad u xumeyn war dhibaato horta mubaarak ahaan anigu nin ayba meesha u soo galmay oo waxaan ay suldaanbaanahay ma garanaysaa adigu waan ku arkay adiga hortaad u leeyahay tamay ma arag laakiin laba yar yar oo ku hadlay afka deesha garaajis soo ay tamay waan arag labada nin maya xalay waxaan anigu aad uga cararay oo aan ka jawaydiyay su'aal baan weydiiyay inanta habar oo waa runta waa runta walaal cid ay inaka mudan ma jirto een inaynu saaynana maaha waxaan ma marayno 1994 ma marayno dadka awaanaha oo la isku diri jiray oo la isleen jiray odayaasha dadka isku diri jireen een markaan ku soo noqdo tan dagaalka dadkan dagaalka in waxaan ku baaqayaa kulli inagu laba nin oo dareer ruucaabaynay 1994 iskuuladii waxa naga qasaaray adeer rayaashi baad naga qasaaray islaayay oo isdilay faabaanta iskuuladu waa tan la xiray maalin jumcaha weyn u bilaabay ninkan imiga 2008 ku talinayaan dagaalano aan isdillo aan dagaalano aan isdillo oo ciyaalka buugaagta laga qaado qalimaanta laga qaado guriga loo dhiibo ninkan ku yeeli meeyno bikaas aniga buraa arur bay joogta adiga ku dhada buraa arurta adiga joogta ma maleenaya arurteen iyo reen inay wax noo bartaan ma rubnaa ku ku bartaan dana oo fiican in maanta la barakiyo ka inta galaan ma rubno صح صح نينكي كعبانا يلا جيغان بان كعبانا يانا انيو جيغان ثوروا تاسه دو تاغد مصبيحيه جيغان تي دكادي سو دو تاغ ودمر كيه برمغديد ايو مخايستدا الا ماغو لعايو كان سور جيده انو صح صح ان ير ير كان غربا سو غلي ميغو عاركي امير ميد دكا وين بان اركي مانت ميد دكا وين بان اركي او انغريسكا جوغا او هبر يونس مان انت كلودن غعايي ساق هبر يونس مان انت كلودن دي ساق غعايي waraana habruun iskariyo waxaanu qonmeys anagu kaliya dad waxaanu qonmeyn laba nin oo dad walaabaynahay awoogeen maanta ninkii oran jiray asiixaad adduu kaar kale u toogan laada ama wuxuu dhilaha sax sax maanta dadka isku diraya dhalinyarta isku diraya dhalinyarta kula kaalay alis diru waa mid bilaa timaa wuxuu xiran yahay dhaka weyn buu leeyahay wuxuu ku leeyahay in dawladdii siya in dawladdii muuse biixi ee rais rayal bay keentay argeysa dad kale timaa ka xirayaan dad ugu baray oranaha feer adu timaa ma lihid bay maxaa kale dareys rayashan iyo waxan tumaamare wanka xiran maad xiran dibla tumaa wanin xiran qalaan ma rais ayaa lagu kaadaya nigas aan iyar ku sheego 2000 iyo 10kii ma garanay 10kii ma garanay saa ayu nigas si soo galay oo maliyo buu aan taayo oo saan taayo arabo maliyo yim xal buu ku baa ka soo gureeyay saa marka magacaaba ku dhigo anuu xidiga qabtama la yiraahdo shiiq qortame ayaa la yiqaanaa
shiqursama la yaqaan abu kurisa wala yiraahdi la walaba ka yiin ma walaba sameeyay waa la yiraahdi wala yiqaan daayma galiiban bu sheeganaya laakiin tartan shuban ka ku soo gal laakiin waa jahil digas waa jahil waa jahil weyn dhalinyarta inaan ku qabsano inuu intee la fiican tan gacmaha is qabsano dhalinyarta u sheegno ninkan anigu waan aqaan ninkan anigu waan aqaan wuxuu reebaya ma jirto reerkiisana waa maanaya reeraha kale oo dhanna wacay tuumaagaya waxa weeye waa jahil weye waa jahil anagu waan ka cay badanay anagu waan ka af soomaali badanay isagu ina yaroo hargeysada ku dhashay weeye soomaaliga aad uma yaqaanano anagu xujin weye ee daradaad ku weydiid hablaha duryada aad caayisid aad dabiil dabiil u caayisid waayo daro ingiriiska aad dee waagula jooga horya sax cayin hablaha cayin baan leenahay haddaad dowladda iyo musabixi iyo dadkaas haysta iyo jeegaanta iyo waxaad caayisid sideeda umaago sideeda dawdhaida meela loogu tagay xafiisiyay leedahay dowladdu bilcaafiis bad dowladdu sax baraha bulshada lasoo fadhiisto duriyadda hablahooda caya waa wax laga cisooda weeye madaxweyne adigana madaxweyne war waa jahil ninkan dhaka weyn buu iska dhigaya ninkan cir uu sitaa cira u saaranta profilka eeg cira waa adeerkii profilku cira u saaran yahay cir u duulinaya waxaynu qaadan karna ma dabyaalad aadi wadaa imika waanagu de profesalkayga ana soo saarta de silaanyo soo saarta maalin kasta de silaanyo ka hadla maalintii la isoga de silaanyo ka hadla ay waxaas marka waa shaysa dhaqannimo maaha xitaa wixii duweyda de lagu yaqaanay maaha sax war dhaqan qadaad weyn weeye u dhaqan qadaad weyn weeye ninkanu sheegay qadaad weyn buu wadaa wax ay duriyadu ku aadi jirtayna maaha dadkan waa dad lasoo diray dad lagu soo dhex diray weeye dad duriyada lacag ku qaataas ay dadka ay u kala dili lahayeen walaalaha laakiin waxaa lay sheegay inuu ninkaa anugu in laga dambe qadaad weyn baa soo dirsatay qadaad weyn baana filinkan ka dambaysa anagu duriyadday walaaladay uma maagayno unama caayino garaaj wada tola aan walaalanahay magaalo wada deganay meel kastaan wada deganay somaliland wada leynahay dad wada leynahay maanta hadda laysoo dhibaaxo kan u tegayaan ku carariya waa garaaj akuna hore arita kale yata wax celiya isagana haddii lasoo dhibaaxo da ku imanayo una yar wax laga celiya waa inaka soomaali weyntan inu ku wado lixdan sanadood bayn soomaali weyn aynu joognay soomaali weyn dewnaga nigisaantan meedhi jirnay nigisaantan meedhnaaday madan inu soomaaliya qabano nigisaantan meedhanaaday inaka iyo waxaa noqonaynaa inaka iyo niisheeg iyo waxaa yaryarday waxaa yaryarada yiriisoga ismud bayno madaxweyne kama noqonayno sharaf nin kama lihin sharaf dalkaagaad ku leeday geesi waxaad ku tahay dalkaaga geesi waxaad ku tahay somaliland somalilandtan aad maanta caayisa aad leedahay etoobiyan ku daraya iyo way burburaysa iyo wala jijibinaya haddaad nin garxaasha tahay oo ilmaxalaala tahay garxaasha ugu dalka dawsoo dhintay dawsoo dagaalamay sooma waynu iska qabanaynaa waynu iska qabana weeye aynu maagno laakiin inaku wax caaya aan tolkay u geysan doono ma jirto tolkaybu rabaa inuu nagu diro imbaraa bulshada de laisku qabsado oo meelaha laismaago laysi iyadu rabaa maogti sax marka waxaa leyhi viewiskaagu ama dadkaa ku daawanaya adhaafo duriyadda isaaqda adhaafo anugu waxaan aaminsanahayba waxaan inaa waa arrin qadaad weyn waa arrin qadaad weyn lacag buu ku qaataa walaal filinkan lacag ayuu ku qaataa waxaana ka dambeeya kuwii awl maxay ahayeen midnimada qarannimada waxyaaba noocaasa dad fara badan baa ku jira daa iminka odaga xitaa futa casar ninkaa lacag baxta dee xitaa lasoo siiyey reer somaliland ma oga ninkan waa tigir baa laga soo bixiyey ukraine buu joogay ninkana ukraine buu iska joogay ukraine baa lagu ri naagaa laga helaa muslimo ukrainiyaada laga helaa waddanka jaacada kasoo bartay meeshii buu tegay markuu meeshii tagu naag buu waayeyba naaga saba waaye waalan farmaata lacag usoo dira kuri orda hargeysa taga hargeysa markaa tagtid khalkhali saaqa oo nabadooda ka khalkhali waa kii odayaasoo gadaynaya waa kii ka duubayey cali khaliif galeed waa nin weyn waa nin sharaf somaliland kule madaxdu inoo saaran yihi cali khaliif galeed oo yaro bariisa cunaya garow buu kasoo duubayey yaa maxaad cunaysa maxaad cunaysa war adeer naga tag kulahaa oo naga tag adi saliidha khayra iyo farmaata wada filinkaa duriyadu ma aaminsanaan dadka duriyadda la yidhaaha facebook waa ka reer mii reer mii bayn konnayda facebook
duryadu waxay soo galaan Facebook oo hormarinayaan inta meelaha soo arkaan inta in yar laba saacada qoraan dhuusdhuusaan oo carraan waa dhuusdhuusidda laydaga baahno duryadda ayay Facebook oo meesha la isku haysto meesha laga duuliyo weeye laga duuliyo dalkaaga jacaysha ee tustid amaalay walaalaystaj waxaanu kugu baaqaynaa inaad nabaddaan ku baaqayno walaal aad gaadatid anagu walaal inama walaalada ayaanu nahay anagu walaal kuma caayino nin baa jiray walaalo axmed sitey uu magaca sitey somaliland caayayeyna hablaha sharafta leh duriyadda caayay anagu walaal ma caayino duriyaddii waa duriyaddii hablaha ayagii baa tiin sharaf baa naga mudantiin dee caayina afkayga inaan isoo marinaba waa xaaraanba Eliasow, anugu, wala waxaan ku qaaday, wala waxaan ku qaaday, dab xasar la yiraahdo, waxa ay xanuun badan ka Cabdimaalik la yiraahdo, sax, Cabdimaalik iyo kan tooga de Faransiiska tooga tintin maan la yiraahdo, waxaan barjaca sheegtay, labada nimo laba ay yimid. Kan waxaan miyaan garanayaa maalin baan ku dhaa tirso balaayo galay dugbugulow walba qabac qabac balaayo soddon atrisimaad marku marayay baan ku warda bal waxaan leeyahay oo Soomaaliya ayaga nimayo soddon buu maraayay dugbugulow dib qalaaco balaaba kika yara walaalkii muu oo yadi balaayo la galay atrisimaad caadiga ah weeyo Cabdi Cali Faarax Shaame Cali Axmed ee magacyada caadiga ah ee inaga ayna daarato lahayd ee gali wayo ninka taas marka koos soo dhigay laba nin ulcasar nin kan yare isaguna ima ku isu soo dhaqay daawo iska dhacay oo malaynay ay barti jeeddaada jeeddaada la jooga Axmed wuxuu soo qaatay Soomaaliland bay haa waan arkay Axmed Soomaaliland waan arkay walaalkii baa magaalada joognaa waan arkay isku dhaceen baan u malaynayaa maanta maran layb ku jiray baa dadka waxa maagayay oo dadka isku dilayay dad soo qaatay magacyo gooniya oo kule jeegaana dhacdo jeegaan down garaaj baana garaaj laba soo qabtay ilaahay umadiisba way arkaysa laba soo qabtay wariyaa tabaan kuul bal saadeed ila wadiga lahaa dadka caayayay abbo aniga ma aniga noo maasa waradiga abbo aniga abri unisan ahayno abbo ahayno weligii mubaarak ba weligii inta noolaad mubaarak ba waxay dadka ina waalaya ee dadka caayaya ee duryada isku diraya ee meelaha la taagan caayaya filagaada la taagan waa faqas kala iska ilaaliyo waa faqas dadka weeyaan shin yar yade weeyii sax dadka uu yeeshin yaryadii weeye amaalay walaalo anuu duriyada maacaayo talkana maacaayo mana maago walaalo 100 iyo 100 soo duway 100 iyo 100 walaal wadaa ka doonta waxaan idin lacag kuma siiso laakiin wariye sanad ku socod saaliba laga yaabaa inaan may amaal jaa amaal weyn fiican weyn sharaf leh weyn aad yartiin soo dhaweyna laakiin dadku iska wada yara wada qabaayili haday arkaan qof siiro fiican wax wada qofkii xornayaan qabyaali baa wataa sax onorta waxaan ku weydiiyey mubaarak dhaakiyow haddayn iminka aadna halkaaga aad kasoo bacbacleysa oo taada jeegaan baa nahay jeegaan oo musabixisa ugiisa soo saaratid ana halka kasoo babacley inaad jeegaan baa nahay musabixisa ugiisa soo saarta huu qofka waa naga qaaday horta waayo cid ba lacag inagu lahayna karo cidna lacag inaga qaadi maysa laakiin kula inaga doonno lacagna kuma lahaynagu cidna kama baqayna waxaan dadka heshiisiina oo walaalada inaga heshiisiinana anaku aanu isku keenayna aan rabnay inaan gacanta isku saarno sax soo ma hawlal de inagu muhiimaddan waxa weeyaan waxaanu nahay wan one love somali lamb bayn nahay dadka dhalinyarta qaar baa waxay ku jirtaa fikrad ama fikrad qaldan baa ka dhacsan oo ah
dadka layfta soo galaa lacag bay layfta ku qaataan, lacag bay helaan, raggan lacag darteed bay waxaan u samaynayaan. Markaasi daradi bay inoo cunyihin war adar lacag kama helo oo wallaahi bilaahi talahi hal yuro kama helo. Annagaa shaqaysano xoogeyga la subaxa saa xoogeygan maalla taa horta qofka inoo oranaya waa qof lagu gardaran lagaaya. Anigu ma aqaan war waxaanu garanayn baan youtubeka na geliyo meelahaas mooyi nigisaanbay ku cunaa bamanaya iyo sharaabada yibsidaan maantuna dalbay da youtube na geliyeen lacagana ku meelo waxan aaminsaninmaaaaaaaaaaaaa difaaco aan dagaalamo dalka aan wada yeelano oo dad walaalaabaynahay dalkan aan midayno aan wada yeelano raggan maanta dadka maagaya ee dadka caayaya ee walaaladayna waanu soo dhaweyn waxna walaalo kaalayaanu heshiino walaalay baynu nahay wadinkii shalayba lahaa snm annaka ahayn dalka annaka usoo dhimanay dalka annaka xoreynay garaaiswaalkiubatmagaraaiswaaldesbedelaybaasodilaadalkawaanxoreyey dadalkaad xoreysay kaalay nabadkooda joogina nabadkooda seexana walaale qof kasta wuxuu laba nin leegyahay laba nin qof kasta wuxuu leegyahay intay nabadu jirto maalintaa nabadu faraha ay ka baxdo nin kasta u cararaya nin kasta futo gacan saaraya saa maalin kasta u cararaya innaga muhiimada waxa weeyaan somaliland wada leeyahay shacab walaala ah waa sax waa runtaa inaada waa runtaa waayo maanta haddaan arko tolkayo saaystaa oo tolkayo deesdees ka qabsanaya tumoro waxaan dadka ula taga ma hayo walaalamaalay dalka sidii waxa la wada cun lahaa aanba walaal kula mowqifaan waan kula taageersanay walaal wani wadani itaan u taageerayay anu wadani baan taageeraa anu walaala jeegaan meeyi waxaan jeegaantan dadkan jeegaantan jeegaanta bal noo geeya anu tagna xafiiska jeegaanto anaaba kusoo dhex xaaraya bal geeya orta xafiiska jeegaanta anaaba kusoo dhex xaaraya be xafiiskan jeegaanta sheegayaan kuleeyihin jeegaan be war jeegaan mani war dhalinyartii reer somaliland bayn walaalaynu nahay dadkan jeegaantan iyo balaayadan iyo waxaan waday dad dadka isku diraya walaalnaga wanu ka soo horjeednaa mana aaminsanin mowqifkooda filkadkaroon waan ku arkay markasto aan cadaaladdu walaal waan doonayno cadaalad inaan doonay rabnaa inaanu gacmaha isqabsanay rabnaa xusbiga wadani ma qabiilkeedaan taageera anu wadani baan taageeraa anu wadani baan taageeraa de gacmaha aan isqabsana weeye se dagaal baynu kaga hortagnaayo dhulka aynu dhisanay ee sharafta aynu ku dhisanay weyn baabiina caqli siniin baa la doonaya caqli siniin baa la doonaya in dhalinyartu gacmaha isqabsato walaala noqdaano isku hortagaan soma dadkan komitiga waad la yaabaysaa iminka cabditaa jeegaan jeegaan horyaa maanta gadaadiya marka waxay rabaaniyow waxay rabaaniyow inaynu caytanno dadkeena maagno dad lascaayo oo nigisaanta des kula baxano nigisaanta madaxa suranno waa wareeda gurno ircadaabnay rabnaa dadka dadkaniyo waan arkay duryadduniyow weliba dadkeena waa badow qof la talada maba yaqaanaanba talada ma yaqaanaanba tolkiin naam niyo markaa waxaanu leynahay dadkan caytamaya ee hablaa caayaya ee dhalinyarta kala dilaya dhalinyartaan isku soo jeediyo walaalaynu nahay walaalo ayaynu nahay ee haddaan laydinka aamisiiyey dadka gooniya imiga maanta markaan lifka ku jiray liftan maanta ku jiray mid baa wuxuu soo qoray xaarka ciiso xaarka ciiso dagaal u dhacaya ayaa baqan waxaan ula dagaal waxu ka dhacaya wuxuu buruc u dagaal ku dhacaya xejiso jeegan lambad shawninkana wuxuu soo maqlay inaan habar jeclo ahay buu soo maqlay anu reer burca ahay markaa habar jeclahaan buu necebiya eeg aniga ma nebade aniga ilyaasaanta ma necaba ninkano
isbana qaanta anagu ninkan de ninkan isma necibin ilyaas ahaan buu laakiin wuxuu necebiyey waxa lagu soo yidhi habar jeclaa ku neceb mangaab wey waa mangaab bilaa cadliya weeye aniga habar yuunis ma necibi garaajisna ma necibi waa walaaladay garaajis aniga hooyaana wada dhashay uur baan wada galay aniga garaajis waana walaaladay waanan ku faanaa waanan jeclaa waan jeclahay walaaladay ila dhashay weeyo uur hooyaan wada galay ninkan ninka lagu soo yidhi inaad erkaa uu ku necebiyey isaga u taalla ani adeerkii ma necbi an waalkayna ku haysa saaxib ma necbi ee goriga iska dhigo soo dhawo goriga dhig oo soo dhawo heshiina walaal somaaniyo in la heshiiyaar waa muhiim suuriyadda ama qadaadiweyn ina yara hadlay rabtaa maogta wlita waxa weeye qadaadiwnadeeta taagarta weya ilyaasow adigoo barnaamijka waad wadanaysaa ninkan axmed la yidhaahdaa muxuu yahay ee laysku haysta habar yoo isma haysadan abaa aad u maxay ma axmed somalilandr baa mise axmed kalaro may waa axmed cabdillaahi nin la yidhahdo ninkii habeen hore iyo xalay hablaha aadka u ceeyay axmed cabdillahi ma taqaanaa nin mid lay soo galaa warnu axmed cabdillaahi baa sheegaysa wallahi walaal bay naga tagi taa axmed taa axmed cali ma naqaana anigu axmed somalilandr nin laydhahana qaanaa reer somalilan u deejila soo galaa life an barlin walaalkiita waa degana nin taga laydhaa wadaalayin baa aqaanaa laakiin ma aqaana ni danin kale ma arag war ninkan miyaanad arag koofiyadda inaan qaato kale soo qaato dhowr habeenba jeegaan iyo sacad yuunis baa layse waxaa sheegay warniyow ma arkin wallahi inaan ninka arkin war maanta maanta waxyaaba ku dhacay ma la yaabay life maraa ku jiray mid baan soo qabta waxaan ku dhaha hadal uu hadlay marku hadlay ma markiiba gartay inuu waxaanu gadaadi weyn yahay magaasaan kuul wareedhe horta waxaanu ka hadlayna ma garanaysaa magaas yuul ahaa hooyadii laakiin waa soomaaliyeed waaba la yaabayba wuxuu kuleeyahay waxaan rabaa inaan heshiisiiyo oo somali wen aadin ku daro waxaan la yaabay weeye inaa yaro tubakshaku dhahay ama snapdog dhahay ede waa soomaali ma ahaynba soomaali maan ahaynba inuu maanta kuhaa soomaalidi baan heshiisiiya dadka ba isku dhex keenaya aan hagaajinaya xitaa waxaan la yaabay ninka aru kelmadda ku hadlayo wuxuu ku hadlay wuxuu kuleeyay jeegaan eg hadda soomaali maaha wallaahi billahi talahi soomaali maaha waxa weeye waa maraykan gadaadweyn baa dhashay dadkaa madmadowo maraykanka dhalay hooyadiina waxa weeye waa dumarkaa soomaaliyeed jeegaan bay soo bareen eeg dadkanu dadkanu inaka isku gendirayaan inaka isku gendirayaan wallaahi waa dad xanuunsanaya weeye waa dad xanuunsanaya waan soo dhaweeyey waxaan qori ina abtaan ku ahay soo dhawaday maadaama hooyadaha soomaaliyeed tahay bal soo dhawo wuxuu kuleeyahay aniga hooyada soomaali maahano hooy aniga aniga adugu maadaama abti jeegaanta ad ku hadlaysa aniga jeegaanta abti maaha markaasan kuli warmeed waalan tahay inu si caadiyan kula hadlaye hooyadaa horta hooyadaa waayaan ku ihi gadaadweyn ba waan kuhi hooyadaa magaasu yaabay uhi ha hooyada waa gadaadweyn aan kuhi ha daba naga raali noqo anigu waxaan ku moodayna inaan hooyad udhashay baan moodayno de la tali baan sulaa ninkan soo bal wax u sheege maadaama adna tahayba dee inaan snobdog dhalay hooyadiina dee ayba hayanba de dadkan somalilan degeba iyo dadkan ka hadlayna ba hayanba de maxaad nasu dhex gelaysaa soo ma dhibaatadaas weyn haysataayo imika weyn haysataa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 
وناس وركن معه صقبت كم مرق دامبان إنه ويديو عمرو ورك واحد من غرانيسان ويقول إنه كان لايف تلو ريجا ولايف لايف تسأل ريجا وتايدو كم حياة تايدو كلا يا لايف توش قف لايف تلو بره إني أجيب بيزبه واحد سين موبايل كيس لايف فناس واحد نيو موبايل كيس لايف فناس ويدي تري تري تمبس تاون تري تري تمبس تاون سين موبايل كيس لايف ماله يا سوم حاجة ورقة نمكي الله يكسر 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 نمكي
tani waxaan warkooda meel akhristaa wallaahi inaan dhageysan warkooda iyo billaahi tallaah idinku waad dhageysataan daa soo maaha warana warkooda ma dhageysan iyo warkooda ma dhageysto meel allaale meelay marayaan maalin dhowta arkay iyo kun gisaan gubayay oo lahaa dugi magaalada la bedelay ee muqdisho anugu kaa waan taageersanaaba kaas wuxuu qabtayba haa ninkii la bedelay ninkii la bedelay waxa uu qabtay waxyaaba fara badan buu qabtay oo muqdisho ammaankii dib uu soo celiyay waa nin yaroo dadhan yaraa dimuqraasa ha ninkaa yari wuxuu qabtay waxa ay sameeyeen waxay yidhahdeen waa ciidankii qeyb baa la qaaday ama dagaal ku qaadna walow ciidankii la xoojiyo ciidankan derar weyne la geeyay wayaa ciidankii burcayhanka laga qaaday sax marka arrin noocaasa bay soo kordhiyeen war dadkan ma dagaalamayaan dee reer majlisa iyo armaada gudmo reer majlisa adduu dagaal ka sugaysaa inay kugu soo duulaan sugaysa adugu anugu hoolaan noo askartu iska saxaataban iyo ama dib iska soo noqdaan askartu inta meesha dhagax dhigaan haadka haadka ma aragtay inta dhagax dhigaan ceebta adduunka na dacas buu xidhan yaxta waraaqda wuxuu ka akriya waa bayaad waraaqi bayaadka aan ku geli jiray intay itixaanka magaranaysa mu caadiya maleba waxa weye waraaqii bayaadka a itixaanka dee lagu geli jiray waxa malanayaa odaygu markuu qaadka tufay mid yar ku yidhi waareedhe waraaq jaraayd orda waraaqii soo iibi waraaq dukaanka iga soo iibi cambaare ma wadaahe dagaal baan qaaday orda waraaq dukaanka iga soo iibi wallaahi billaahi war dadka faan ula kaale faan dadkan dagaala ka sugaynaba se kuwan heesta barbar inoo soo qaaday dagaal bay ka sugayne ituuray barbar war dagaal ba idinka sugayna ma marbar ina isku turtin baidinka sugayne oo laakiin heesta war heesta nin jabuutiyaanale anagu waaban yaabay xigmadan heesta waa hees inoos isku dhacaysa fiicanba waaban yaabay warxigmadan midhaare ama jido may sameen way dheertay baasu aad bay u dheertay barbar buu ka jaray soo maa maya afar kelmadood oo barbaru kale ka soo qaatay heestabashaawaa kamid soo qaatay qoraaladan yarre facebook aan kaga soo qorto inay ka qaataan hees ka dhigtaan ma ka baqayaa anugu waliya billi inay ka qaataan hees ka dhigtaanba qoraaladan yarre facebook kasoo qorna maarta caadi aadi inay qaataan muusig soo saaran inaan waa hees imaka anigu waxa igu jira wallaahi waxa iigu jira laba kun waa arin arin midaan iidhiib mid ii dhiib aniga horta naga fadisiiyo kan caloosha buuran dee maasooyin badan baa iigu jira facebook good ya ma comentigaad akrisa wanu comentiga lama akriyo wanihoode wanu soo wad miir qabtaa war anugu markan facebook live soo gelayo anugu miir halkaadan soo dhigtaa halkaadan saaraa miirka niyo dadkan dad aad qof aadiya dama rabo qof aadiya da rabaan de sheekh mustafa iyo sheekh diriya soo waraysan lahaayeen
هذا يرمون دقالمين ولا يا قامي وين الدارين قام الدارين وربه يا هذا هم بقى يقول على ده كلام سوق بس كلام شاين سينو بني عندي بني تاي ولا شيء ورك سلام هنا بني تاي ولا شيء محل آخر بني تاي ولا حنا بين ورك سوري وين ولا شيء لكن أنا قد قال بن سوينا دقال خلي لي ولا بدي أتشادين دقال بركودي نحن كسوينا شو من سوينا واعتمال لو تمت بين الصوا الله عيدا كقرنكا عيدا كقرنكا بين الصوا الله ما مغليسان الو واه قبل لي سعلي بالكو دم بابا يستاغي حقا ما هي له هذه قبل واخ سوقر شيكدي نكم بورم با ايغو دمهشي مركا مرسي حقا ورمله ما قلاي ورت هذا هو سوى سوى بكبستي شيخ معان سوى بلعب بيتي والربيين هتشري الصومالي بانا بيقول وانا ادوى انا بيقول وقال لي سوى حي صغر وحي صغر وانا انا اقول لي هو ماشى فيسبوك وحي رجل يا ما سوى يرير بنجل يا يو هرنع يكون وان الى الشلايو because one man saw you and dad or oh yeah magaranaysa wan hayaayo gabayadeeda iyo maasooyinkayga waxa waa ila shalaayo meel baan marmar aan de yar si xabad xabad meelaha kaga tuurto mooyaan ma yaqof kasta oo reer Soomaaliland waxa muhiim ah inuu ogaado anagu inaan leen meesha lacag soo galin annagu inaanan meeshan xoolo ka helin annagu meesha waxaan u soo galaahun dadnimadayada iyo dalkayga aanu jecel lahay iyo dadkayga bis inaan ugu difaaco waan ku soo qabtay qabadee hooda inaad ku soo qabtay ku soo garaacday hani waa ku soo qabanaya walaal adigana awood soo wada qabanaya ليس مسؤول لنيا اوكي اديك ما قبان كرتي اوكي ليس مسؤول لنيا ناري ميدي ايو سوق روحي سوق الصومالي محمد هذا هو فادي ما ينادى صورة ده يقام موقتا سجود ده سنو ويقول طالع إلا هيقى عبورتبا عابدا إلا هيقى عبورتبا سجودا عيدنا ما عايو عيدنا ما هبارو مفاند كا عادي سكرد قولا صورة ده يقام موقتا محمد بان Somali baan ahay Somali nimada kama tagin Somali laan baan ahay ilaahay baa cala lii sameeyay ah marka sunna ka muuqata sunnu wuu iga muuqda ma aha hal nimbaad oranaysa ah hal nimbaad ma sheegado جميل الياس ورب الياس هو صغر واروح حوان بوفرنا كويس ضد معي
dadkan aanu garaacayna maba qabanaya war dee khad soo gashada guryaha khad soo gashada guryaha dii oday walaal adiga waan kusoo garaacay mashquul baa tahay aduu laakiin kuwan kale waa bilaa lacag weyaan ايه كده شو اقف انا صوبته مرده ولا خفني بس مرده رفشيد تشوتشي أبويانو سوق أبوني أوكي يعني هو سوق راعي قف كيلو قف راعي أنا دي السماء يعني مكة قف كان سوق راعي قبضي قف كان سوق راعي قبو alright جمحان دعوة سوق راعي وين القبض تامر كم كسور وابو شرى يا ياب علاه دم حقه يا مركا اللي تدك بواني انقرا عليه بالايك هذا قف جود دم بيبان قرا عليه دوان ركا شو قاعد اوكي انا كو سو عليا مركا ولا ما كان ايبيا بس ما كانوا شقيا بس نور كونكشن مكا و كونكشن كا اقول لي مكا كما كاركا انا كو سو غرا لكن ده سير كونكشن ما انا امك حقي وانا قاعد بس حق ما كاركا حق ما كاركا هيك شادي اوكي هذا انا اقرب لي الشغل واو انا وضع بحوية وانا وضع بحوية انت بسوق على وين ادو مركا انك شغين وين اقوفكي اوكي برادنا اقصوك راع وحاقي يسوان ها اوكي دمانتين رالا هذا طبعا لابد غيسية لابد غيسية اوكي لابد غو 2 minutes chance at غيسية بس انا حقيقة عادي بو صدايا انا دي سوق راية انا حقيقة عادي وانا دي سوق راية او اضبح يا دمانتين سوري دي بنسوق ليه